Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada kanaalka Cabdicasiis Boorle. Maxaad ka taqaanaa dhiig-yacabkii ugu weynaa taariikhda Mareykanka? Xafiiska dambi-baadhista Mareykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa sheegay kadib baadhis muddo dheer socotay in Samuel Little uu qirtay dilka 93 qof, taas oo ka dhigan inuu yahay dhiig-yacabkii ugu weynaa taariikhda dalka Mareykanka. Galka baadhista ninkan dambiilaha ah ayaa socday laga soo bilaabo sanadkii 1970 ilaa 2005. welina waa uu socdaa baadhista kiiskiisa oo muu dhammaan. ninkan oo 70 sano jir ah ayaa sanadkii 2012 lagu xukumay xabsi daa'in inta noloshiisa ka dhiman uu ku qaadan doono xabsi ku yaala dalka Mareykanka, isagoo lagu eedeeyay dilka 3 haween ah. Mas'uuliyiinta FBI ayaa sheegay in ninkan uu beegsan jiray haweenka masaakiinta ah iyo kuwa mukhaadaraadka isticmaala. ninkan oo feedhiyahan hore ahaa ayaa la sheegay inuu feedh xooggan ku dhufan jiray qofka uu doonayo inuu ka takhaluso, kadibna ceejo ayuu ugu dari jiray ilaa inta ay naftu ka baxayso qofka. saraakiisha caafimaadka FBI ayaa sheegay in marnaba aan lagu baraarugin dilalka haweenkaasi, waxaana loo haystay in mukhaadaraad ay u dhinteen, iyadoo ilaa iminka la la'yahay meydka qaar ka mid ah haweenkaasi la rumaysan yahay inuu ninkan u dhameeyey ama dilay. ninkan ayaa aaminsanaa in marnaba aan la ogaan doonin dembiyada uu geysanayo, isagoo iska dhaadhiciyey inaysan jiri karin cid ogaata. hadda waxaa soconaya baadhista dhowr kiis oo kale oo dhammaantood dil ah, kuwaas oo tiro ahaan lagu sheegay 43 qof. booliiska waxa ay heleen macluumaad caddaynaya in ninkan uu ka dambeeyey dhammaan eedeymaha loo haysto ee dilka 93 qof ah. dadka uu dilay ayaa waxaa ka mid ah gabadh 19 jir ahayd oo uu ku dhex dilay beer qasabka lagu beero, halkaasna uu ku qariyay meydkeeda. sanadkii 1993 ayuu sidoo kale ceejo ku dilay haweeney uu ku dhex qabsaday qol ku yaala hotel caan ka ah magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka. ninkan ayaa gacanta lagu soo dhigay sanadkii 2012 kadib baadhis muddo dheer qaadatay oo la xidhiidhtay eedeymo ay ka mid yihiin kufsi, boob iyo dil uu ka geystay gobollo badan oo dalka Mareykanka ah.